الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حربا ومد الصومالي المركود إنا سلامه مركا حكتو أنيق مقعيق وحالي رادا عبد الرساق يوسف إسماعيل وحانا هاي أقونيهن و صومالي آسداد إيقا جيدان هستو لو مستر حقيق دي وحان أها ترتما وترتما يو كرسيقا هوب لبا لبا سدح oo deegan doorashadiisu tahay garowe Puntland kursigaasi runtii waxaan macnahe aan tartankiisa iyo hooshiisa iyo kampeenkiisa aan ku jiray muddo ilaa iyo sanad iyo dhowr bilood ah runtii marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadkii walaalihii taageerayaasheedii guud ahaan intii garab taagneed muddadaasi oo garab fiican oo muuqda ii muujiyey inaan kursigaasi ku tartami karo kuna habboona kana soo bixi karo waa kuwaas macnihi waxaan markood inaan u mahadiya rabaa midda xigto kursigan u tartamayay runtii waxaa ka dhacay Puntland wax aana marnaba la filayn oo aan loo fadhin weliba 2022-ka inay ka dhacdo waddan adduunka ku nool Puntland waxay ahayd hooyadii federaalka waxay wax badan loo waxay soo sameeyay waxyaalo badan oo lagu faano runtii muddadaas Puntland ee dhisneed korbay u socotay laakiinse waxaa muuqda siduu maamulkan u yimaaday inay Puntland afka iyo hoos u socoto oo dhulka sii galeyso waayo waxaan ku eri meeshii aniga kaligay ma aheen macnaheedu dadka tartamaya kursigaas 2023 waxaan u tartamaynay dad tiradoodu dhantahay 7 qof ayaan darro waxay ka dhacday kursigii aan intaasi ma arkino xoolo maal iyo waqti iyo macnihii shaqadeena iyo danaheena aan uga seegnayo aan daba taagnayn in uu bixiyo nin maamul kaleeta ka taliyo oo axmedoobe la yiraahdo oo madaxweynihii waddanka ma arkino Puntland mas-uulka ka ahay uu leeyahay ninkaas baan kuraas kaga wareegsanayaa waa ayaan darro aan loo fadhin welina aan la maqal runtii waana wax aan aad uga argagaxna bay noqotay marka taa aan ka tago waxa dhibka uu ku dhacay keligay maaha dad badan oo aad u badan oo aad u badan ayuu dhibkan saameeyay oo iyagana ah dad kuraas badan u ku tartamayay qafiyow oo kursi cadaalad ku socdo meeshaas Puntland ama cadaalad mahay cadaalad iyo wax u dhow macnaheedu 20% xataa dariiqa maarkino habraac iyo wixii lagu heshiiyay marayo meeshaas kuma aan soo arkin waa ayaan darro aad iyo aad u weyn runtii waxa meesha taagan dadku macnihii waa dad Soomaaliyeed dhamaantood waxay soo raadsadeen inay tartamaan waxay isku dayayeen macnihii inay muujiyaan dimuqraadiyadooda iyo maarkino expressionka macnihii freedomska ay leeyihiin mid ka mid ah oo ka mid ah doorashada inay meeshaas ka muujiyaan laakiinse nasiib darro ayay noqotay in laga hor istaagay dadka inta la'eg xogta aan hadda soo aruuriyay ilaa iyo haddeertan kuraasta la abuuriyay dad ilaa iyo 40 gaaraya weeye runtii oo la xumeeyay oo sidaa aniga laga galay in si lamida lagu sameeyo kuraastoodii madaxweynaha iyo maamulka ka degan maamulka ka shaqeeyo Puntland ay sameeyeen dad iyaga ay gaar u wataan oo iyaga ay soo urursadeen oo aan tartan iyo xoolo iyo waqti aan ka galin ku magacaabo kuraastii taasi waxay keentay runtii wax aan aad u la yaabno sidaa darteed waxaan rabaa marka koowaad madaxweynaha inaan u sheegiyo maamulka Puntland waxaa la yiri kursigan magaciisa waxaa la yiraahdaa Hope 223 magacan Hope waxaa weeye House of the People ma aha House of the President dadka ayaa leh macnihii ha kala duunaadaan beelaha u kala socdaan qaab ha u dhisnaadaan ma aheen macnaha madaxweyne inuu farageliyo maamulo oo isaga qofku rabo oo ku magacaado haddii ay taas loo baahan yahay tuu sameeyey hawba looma bixiyeen nambarana lama siiyeen 37 aa la qor lahay keenaa dhihilaay macnihii maamulka halkaa joogo 37 qof marka sidaas darteed maamulku waxayna fahmin waxa hoob macnaheedu uu yahayba oo waxay u qaateen House of the President inuu yahay runtii tarjumaad fiican bay laga rabaa inay taas ay ka ogaadaan midda xigto madaxweynaha wuxuu aad iyo aad aad iyo aad iyo maamulka Puntland ay u farageliyeen macnihii dadkii deganaay
oo Soomaaliyeed oo intaas u tartamayay waliba halkan garow waxa yaalo 22 kursi mid aanan faragelinta ku jirin malaha gudigood way iyaga isaga baa u tashanayo isagu ma jeclaan lahaa hadii kursigiisa madaxweynnimada lagu la qabsado muxuu noqon lahaa marka sidaas darteed waxaan leeyahay haddii bilaaw tahay ka feejignow jooji waxa wadidne raana lagaagama noqon karo waxaan rabaa inaan u diro baaq sidaas la mid ah macnaheedu ismada reer Puntland runtii ismada dhamaantood waa isma fiican hoolo badan waana ka soo arkay inay muujiyeen macnaheedu inay aad ugu xun yihiin waxyaalaha fooshaxun oo ka socda Puntland laakiin si ilaa iyo 10% baa jira oo wali dabada kula jira maamulka macnaheedu Puntland oo sida xun u wada hoolaha iyagana waxaan leeyahay ka waan tooba isaga soo baxa ma shaqeynayso runtii meel uu la tagayo ma laha nin kuraas soo boobay dhabarka ku wato madaxweynenimo kulama tartamaya dadka kaleeto intii aan codkayag iyo ma arkino macnaheedu aragtideen iyo caqligeen aan dadku gaarsiin karno waa gaarsiineyna inuu ninkaas uu noqon karin musharax oo qualified ah waa disqualified nin kuraas dad ay leeyihiin dhabar ku soo qaato rag kale inuu kula tartamo rabo waa ayaan darro aad u weyn macnaheedu waana macnaheedu intii aan ma arkino ka shaqeyn karno waana ka hor istaageynaa waana ka joojineynaa hadduu sii wado ficiladaas ninka ma arkino maamulka ka wado macnaheedu Puntland waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan iyagana baaq u diro Puntland runtii waa macnaheedu state aad iyo aad macnaheedu shaqo badan soo qabtay 22 sano soo jiray horumar iyo cirka u socday marka waa lagu faanaa waa hooyadii federaalka ummadda waa ugu faanaa waxaan iraahnaa Puntland waa state ugu fiican oo ugu dimuqraadisan macnaheedu state-yada Soomaaliya marka saas awgeed waxaan leeyahay dadka reer Puntland ha iska qabtaan maamulkan maamulkan ma noqon karo maamul matalayo ama hore u wada maamul afka u gelinaya dhulka ayuu u eg yahay Puntland waayo waxaa dhacday 11 kursi ayuu madaxweynaha iyo maamulka Puntland gacantiisa ku qortay isagoo manxiisi u sameeyay dadku rabana ku qoray maalinkaas bay ahayd in laga hadlo xaqiiqdii lagama hadlin tii waxay dhashay inay ma arkino dagaalo sokeeyo oo gobolkii ka dhaco oo intaas oo 100 qof ay ku dhimato marka waxaan leeyahay reer Puntland hala iska qabto ninka kan waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed dhamaantood inaan iyagana baaq u jeediyo ummada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ogaadaan maamulka Puntland ka taagan Puntland ma xumo laakiin maamulkeeda aad u liita hadda hana ogaadaan maamulkaasi inuusan u qalmin una ma arkino matali karin inuu ka noqdo macnaheedu wadanka uu ka taliyo maamul matali kara maaha waxaa dib u eegtaan 3 sano oo maamulkaas ka talinayay Puntland Puntland meeshay taagnayd iyo meeshay taagantahay taasaa macnaheedu idin fasiri karto waxa uu yahay maamulka hadda ka jiro saasna inaa u ogaataan rabaa macnaheedu dadka oo macnaheedu dadka ummada Soomaaliyeed dhamaanta inay saas u ogaato waxaan kaloo doonayaa musharaxiinta ku tartamayo kursiga madaxweynenimada runtii waqtigaad hadli lahaydeen la joogaa waqtigaad si fiican uga hadli lahaydeen baa la joogaa maamulka Puntland siduu wax ku wado waa wax illegible wax aanan qeyro macnaheedu aqliga iyo maskaxda bini'aadamka aanan gali karin doorasho lama dhigi karo doorashona kuma magacaawi karno magaca loo bixin doono ma naqaano runtii laakiinse doorasho laguma magacaabi karo lama dhigi karo taariikhdana magac u bixin doonto iskuulaadkana waa lagu dhigan doonaa insha Allahu Taala xilligi waagaas oo boobka ka dhacay baa la dhigi doonaa marka sidaas darteed musharaxiintu waxaan leeyahay kor istaaga musharax noocadaas iyo idinla tartamin hana u ogolaanina inuu ma arkino candidate madaxweyne Soomaaliyeed uu noqdo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh